ملوغو جيري كرا برور ديخ او ايغو صوير اه ملوغو جيري كرا دالحيس اي تمشلين او ايغو صوير اه دالك وحو باهن يهي استراتيجيات امني او عد ان للي مال وزارة دي امني غل ربي اني كشاقيس امني غانا دالحيس اي تمشلين تا وزير كو ديو كجري سيدات كاركتين حيب تليد اب هو يدي يعني يدي قديسي مسكين تا اهيد او سو شاقيس تي ودادي مريسي كان جيتك اتاقن انو اسبارك قاتر ربو iy kan qawaarijka oo banaanka taagan inuu dhigooda daadiyo rabo waxa islaamaan male salaam ala rasuulil amin sayidina wa habibana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam marka hore ilaah subhanahu wa ta'ala mahad iskale sahafada wa salaamantihiin salaan kadib marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u tacsiinaya shacabki soomaaliyeed ee barmageedada ahaa ee lagu leeyay xeebti liido dhacdo waxay ahayd aad u foolxun oo soo laabatay soo noqoshadeedina aad u badatay run ahaantii waa dhacdo dareen leh argagixisada ama raxanlaawayaasha qawaarijtana mar walba waxay u taagan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed meel walba joogana arrintaas inuu meel ugu soo wada jeesto ayaa muhiim ah taas markaa ka gudba kadib sidaa ka warqabtaan dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah وبنت لانت امني ودلك كجرو وحا كوكا هلكي للربي ان استراتيجيه عد وامنيا ان للي مادو سيدات كو ورقتان اداركتين دلحيس اي تمشلين اي دماشات اي حكومه دي ان كسوغين ان لي ماتا الابور او امنيغا قوارجتا لولا دغالمي لها اي وخي سمييين وزيردي قسله اسك دماشاد اسك دلحيس حيبت ليد arintaas aadi dareenkiigu u taabtay qof walba Soomaaliyeedna dareenkiisa aadi u taabtay run ahaantii arintaas arin xanuun keeda le waay ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in la leeyahay wasaaradda amniga la rabay inay ka shaqeyso amnigana dalxiiska iyo tamashleenta wasiirkoodii uu ku jiray sidaad ka aragteen xeebta liido waddanka waa ogtihiin dalkeenna dagaal ka dhana qawaarijta socdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xilibanadu waa aragteen sharciyigii la dagaalanka argagixisada baarlamaanadii hore way ku dhiran waayeen baarlamaankii ku dhirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad sharcigaas uu ansixiyay macnaha loo ansixiyay waxa ahayd in meel loogu soo wada jeesto in la dagaalamo qawaarijta laakiin sidaad u jeedaan mas'uuliyad xumo weyna meesha ka jirto annagana baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya daan nahay waxaan u taaganahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogteen lahayn hay'adda fulinta maadaama uu yahay waajibaadka naga hay'addii ugu sareysa dalkana uu yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya taas markaan ku gudbo waajibkiini waa wadanayna insha Allah mana joojineyno habeen iyo maalin oo u taaganahay inaan shacabka dareenkoodii aan la qaybsano taas markaan ku gudbo waxaan rabaa inaan aad u taageero garab istaagana istiidiyada qaarkood oo u soo jeestay inay la dagaalamaan ama burburiyaan isbaarooyinka sidaa ka warqabtaan isbaarada sideedaba isbaar marka lagu yiraahdo iyo marka la yiraahdo qawaarij waxay islaamaan male in leenin shacab hooyadii yaanyada gadiisay maskiinta ahayd oo soo shaqeysatay wadadii mareysay kan jidka u taagan inuu isbaar ka qaato rabo iy kan qawaarijka oo banaanka taagan inuu dhigooda daadiyo rabo waxay islaamaan male waxaan aad u taageerayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Cabdiciis Lafta Gareen wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir hay'adihi kale amniga taliska booliska internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah